deegaanka Eelbuhe bariga gobolka Sanaag waxay soo soo bax ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga isbeddeldoonka wadani ka dhigay taageerayaasha xisbigaasi ku leeyahay deegaanka Eelbuhe waxana taageerayaashaasi cududooda taageero u muujiyeen inay la barbar taagan yihiin musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxana ugu horeyna halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi gudoomiyaha xisbiga wadani ee deegaanka Eelbuhe bariga gobolka Sanaag iyo xubna ka tirsan taageerayaasha حسبك waxaan aan u sharaxaa xisbiga wadani ee Eelbu in badan waa Eelbu way diiwaan gelin ilaad kaar qaadasho war soo soo noqday waa idin imi hadda waxaan wadnaa guushi insha Allah waxaan u diyaarnahay wiig baa laba wiig baa ka haray 13 عبد الرحمن احمد السرستار تي في وررك جوبل كسناك.